aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Haashim Baraaro oo ka soo warramay magaalada Garissa. Dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, toddobaadkii hore waxaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho lagu dilay laba ruux oo rayid ah oo mid ka mid ah ay ka tirsanayd ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Haddaba wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii tagay taliyaasha ciidamada nabadgelyada waxa ay ku amartay inay soo caddeeyaan kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Wasaaradda amniga go'aan ay maanta soo saartayna waxa ay xilalkii uga qaaday taliyaashii ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne kadib markii lagu eedeeyay inay soo caddeyn waayeen qaabkii dilkaasi u dhacay. Wariyahayaga Aways Maxamuud Jilcow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaa jiri doona isla xisaabtan iyo dabagal lagu hubin doono shaqada iyo howlaha ciidamada ammaanka. Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo ka hor hadlayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, waxa uu si caro leh uga hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Islow waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay mas-uuliyadi ka saaran tahay sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka waxaan ugu baaqayaa inay labalaabaan howlahay hayaan ama shaqadii ku taageen. Mar uu ka hadlayay howlgalo ay ciidamadu ka sameeyeen xaafado ka mid ah Muqdisho, waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay shaqsi looga shakiyey inuu degmada Xamarweyne ku dilay laba qof ay mid dumar ahayd. Sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga, taliska booliiska iyo nabad sugidda. Horumarka laga sameeyey kiiska waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono kadibna cadaaladda la horkeeni doona. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubeysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dambiyeedkii kaasoo goobta yimid xilligii weerar ka dhacayay. Waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddeymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku u dhammaado. Afartan iyo sideedii saacadood ee ugu dambeysay, ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya ayaa howlgalo ka sameeyey dhowr degmo oo ku yaalla gobolka Banaadir. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ahna kusimaha taliyaha booliiska Jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka waramay natiijada howlgalada ay ciidamada booliisku sameeyeen. Waxaan ku ballansanayna meesha aan isugu imaano oo xad ah, iyadoo la sugayo inay timaadaan natiijo waxqabad ah. Dhowr arrimood aan ka ballansanaynay, mid ahayd dambiyo dhacay iyo mid ahayd maaragtay ammaanka sida loo xasilin lahayo howlgal la sameeyey. Saddex degmoo ka mid ah oo tijaabo ahaan loo sameeyey degmooyinka Xamarna, aan rabna sidaas haddii insha allahu aan isla garanay sida noo muuqatana ay tahay si wanaagsan waxay wax u dhaceen. Inaan ku fiidano degmooyinka kale sidii u kala culays badan yihiin, haddii ilaahay idmo aniga war badan maliyo, waxaan si gaar horta mahad gaar ugu celinayaa hoggaanka baarista dambiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan soo qabannay hawsha iyadaa wasiirka wasaaradda amniga ayaa hoggaanka ahay, isagaa nala fadhiyey. Runtii si gaar aan ugu mahad celinaynaa. Saddexdii maalmood aan soo dhaafnay wuxuu ka mid ahaa xubin ciidanka booliiska ka mid ah hoggaanka baarista dambiyada ka mid ah wasiirka amniga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Muqdisho lagu dilay wiil ay dhashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Maamo Batoolo iyo haweeney la socotay, kuwaas oo lagu toogtay degmada Xamarweyne iyaga oo saaran gaari yar oo nuuca raaxada ah. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in xilka uu ka qaaday taliyaha booliiska degmada Xamarweyne iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Xamarweyne. Waxaan soo saaray go'aannadan. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa
تلياشة إيه أسكرتي دايعي شقدي لو حلساري أما كقابيي واجبات كودة إن بارتانك اللقصو قبقبيو سيدو قدقسية هبدا إسلام مركزنا دنبيلياش الله هركينا عدالة ده. محمود جلعوارتي يعني مقدشو